dhammaantiin warbaahinta waan idin salaamayaa. waxaan filayaa maanta waa dhantiin inaad de war weyn oo xisaab filayaa runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo baahnaa. anigoo ku hadlaya magaca wafdiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu madaxweynuhu hogaaminayay ee ka yimid dalka Ethiopia waan idin salaamayaa. ummadda reer Soomaalilandna waxaan jeclahay inaan salaamo halkan magaca wafdiga ku salaamo. wafdiganu sida aad la wada socotaan waxa ujeedadiisu ahayd ama uu anbabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha maxaato Afrika isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. waxaanuna u tagnaa qadiyadda Soomaaliland sidii looga hawlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo loo faafin lahaa loo baahin lahaa ee looga dhaadhicin lahaa dadka maxtaqaana Afrika iyo intii ay xiriiradu inaga dhaxayaan iyo dano. ujeedada shirka loo tagay sidaas ay ahayd. shirka markii hore waxa tagay aniga iyo shakhsiyaad kale oo iyo maxaato reer Soomaaliland iyo safaaraddeena joogta Addis Ababa. muddo markuu socdayna waxa noo muuqatay in uu ka miisaan weeyahay oo culays badan iyo miisaan badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaaran in loo baahan yahay. sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yeedhay. madaxweynuhu si degdeg uu ku soo baxay 11kii subaxnimaan la soo hadlay 6:00 galabnimona maqribkiina Addis Ababa ayuu joogay isagoo markaa dareemay baahida halka loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. shirka muddadii aan joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulannay oo aragnay oo qadiyadda Soomaaliland aanu kala hadalnay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo Afrika iyo dad badan oo kale oo caalamka oo ka soo qayb galay shirka ama maxaato goobjoog ka ahaa. madaxweynayaal hadday tahay wasiir hadday tahay laamaha maxaato madasha golaha Afrika hadii ay tahay iyo hay'ado kale oo caalami oo fara badan ayaanu halka kula kulannay. aanu ka wada hadalnay qadiyadda Soomaaliland. ilaahay mahad ka gaadho waxaan u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu kala haynama maxaa looga baahnaa aanu ka gaadhnay. aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. cid walba aanu halkaa kula kulannay maxaato si wanaagsan baanu soo afgaranay in badan baanu fahansiinay ama fahantay maxaato arrinta qadiyadaas. shirkaas haddii ay tahay ka soo qaybgalkiisa iyo degitaankiisa iyo haddii ay tahay mataqaanaa meelihii aanu teganay iyo ciddii aan la kulminay dawladda Ethiopia iyo intii kale aan la kulannay si meeqaankeedu aad u sareeyo ayaa naloo soo dhaweeyay. meeqaan la siman ama la mid ah hadaanuba ka heersanayn wadamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyay madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyay lanuu soo dhaweynayay. aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aanu joognay. waxaan idin sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Ethiopia gudoomiyaha cusbaa ee la doortay maxaato Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay wixii sidii loo baahnaa ay u kulmeen. waxaan kaloo idin sheegayaa oo laga yaabaa kulley inaad su'aasheeda iyadu mala la wada taagantiin oo ugu weyn aad danaynaysan ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra'iisul wasaaraha Ethiopia ayay ku kulmeen. madashaas waxay ahayd meel madaxdii Afrika oo dhamme ay imaanaysay oo lagu wada marti qaadayay markii Afrikii shirkii dhamaaday. madaxdu way sii macasalaameysay waa la sii arkayay waa la sii bogaadinayay waa la ballamayay. sidaas ayuu madaxweynuhu ku tagay. madaxweyne Farmaajo markaas meeshuu isagu iyo sidaas isaguna ku yimi sidaas ay isku arkeen. warkaasuna intaas uu ku koobay oo aan ku dhaafayna.